booliska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay eedaysanayaal lagu qabtay iyagoo si sharci darro ah ku buufinaya mootooyinka bajaajta ee ku shaqeysta magaca A iyo B. ciidanka saldhigga xamar jajab ee gobolka Banaadir oo ku guda jiray howl maalmeedkooda ayaa helay xogta shabakadani xilli ay ku guda jireen buufinta mootooyinka cusub. eedaysanayaasha ayaa waxaa hadda ku socda baaritaano ku aadan muddadii ay ku guda jireen hawshani inta mootooyinka ay buufinayeen iyo taariikooyinka ay sida sharci darrada ah ku bixiyeen. maamulka gobolka Banaadir ayaa horay uga soo saaray sharci mamnuucaya buufinta mootooyinka bajaajta habka qarsoodiga ah, iyagoona sheegay in ciddii lagu helo ku qaraabashada magaca dowladda hoose ee xamar lala tiigsan doono cadaaladda. Bushra Cali Nadiir, CBA magaalada Muqdisho. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.